Out! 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 Out!
waxaan halkan isku nimid inaga oo ka muddo haraadeena dadkii masaakiinta ahaa ee civilianka ee Uganda isku ay ku laayeen intay ugu tageen beerahooda kadibna ay sameeyeen maxalli yarada inay intay isu keenan ay miina ku xiraan si aan loo garan jirkooda marka arintaas ayaan isku nimid waxaan rabnaa Soomaalidu meel kasta oo ay joogto inay arintaas maxalli yarada ka dhidhido haddii aanan ka dhidhin oo Soomaalidu dad walaalaha isku xiran aanan noqon meel kasta oo aan joogno waxa weeyaan qol kasta meel ayaa baalki maxalli yar waxa ku cuni doona dad xunka ama shimbiraha Ugandiyanka iyo dadka lamidka ama Kenyaanka oo kale waxa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed xushmeeyaan haday wax yeeyeen marka intaas ayaan ku baaqaynaa waxaan leenahay Ugandiyanka waa in laga qaada tilaabo madaxweynaha umada Soomaaliyeed ee sheeganaya inuu madaxweyne yahay waa inuu u soo baxaa arintaas oo uu ka hadlaa dadkii la yiri waxa lagu tooganayaa Soomaaliya haddana la yiri waxa loo soo gudbinayaa Uganda arintaas haddaan nahay dalka dibadaha ku nool ee Soomaaliyeed meel kasta oo aan joogno ma ogolin mana ogolaan doono waxaan leenahay arintaas haddii aadnaan tilaabo ka qaadin dadka dowladda hadda madaxda u ah idinka unbaa leen ka wareysan doona asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد السلام دمان بغوين تكسر بغيك شيء بنابحان لغو بنابحايو دادك مساكين تهاي الغولة يقولوين طبعاك أغوستو داد مساكين أو بيرلية أو وحي قلب سنجرين أو إلهيكم مثل بديدة بيره هذا دقان عيو أو حوله هذا إراشان عيو أي أنتر لغوين مدي أو كالكين اللي لي dil walay qana kale kale ay inta loo dilay oo la isu keenay aan min la qirtaaray markaas lagu baabiyay ilaahay duuraa aqoodi aan u taaganahay dadkaas masaakiinta ee ahalkeen ana walaalkay iyo wiiladana ku jiraan marka inta kalena waa Soomaali waa ahla wadanay xanuunka waa wada taabtay Soomaali u taabtay hawshan meel dheer laga soo bilaabay wixii dhiman in la dambeystiro u baahanahay dadka haqoodi aan u taaganahay in haqoodi aan helno insha Allah waan maasin yahay بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله waxaan halkan u taaganahay maanta safaaradda Uganda ee magaalada London annaga ah xaqoodirir 10 Agoosto dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay tuulada Galweyn gobolka shabeellaha dhexe shabeellaha hoose xaqoodi aanu taaganahay dadkaas innocentiga ah ama dambi laawayaasha ah ee guryahoodii iyo beerahoodii lagu dhameeyay inay helaan cadaalad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismi illaahi raxmaan raxiim ummadda soomaaliyeed meel kasta caalamka ka joogto waxaan u sheegaynaa oo maanta aan u banaanbaxaynaa oo ugu soo banaanbaxaynaa afaafka hore ee safaaradda Uganda ee London xilli qaboobaha qof walba oo shaqo leeyahay Ugandeyska ciidamadooda ka jooga Soomaaliya tuulada la yiraahdo Galweyn gobolka Shabeellaha Hoose 18 bishii 8-aad 2021 ay waxay ku xasuuqeen 7 qofooda beeraley oo masaakiina guryahooda iska joogo aan wax aan shaqo ku lahayn dhibaato xamar ka socoto dadka markay dileen haddana way aruuriyeen si ay u qariyaan raadkooda waxay ku xireen bambo si ay u baabiiyaan dadkaas aana loo garan laakiin ilaahay xaggiisa ayay ka badbaadeen madaxyadii wixii la helay waxaan u taaganahay dadkaas inay xaqooda helaan xuquuqooda helaan Ugandeyska dalka nooga baxaan amison dalka nooga baxdo ciidamada ajnabiga oo dhan dalka ka baxaan waxay ka hayaan dalka waxay ku hayaan xasuuq ba'an dadkii laaynaayaan muuma baahnin Ugandan turubiskeeda waxaan ka rabnaa xuquuqdii dadkan waxaan ka rabnaa dadkay naga dilin xuquuqooda iyo dad badan laakiin kuwa hadda dacwadooda ay socoto oo 7 qof ah ee ay dileen
ayaan u baahanahay inaan xaqoodu soo dhicino magdhawgooda ay helaan nimankaas kalena aan ugu baaqayno inay dalka ka baxaan waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan inay dalkooda ka saaraan ciidamada ajaanibta ah ee ku soo duulay waa inay ka baxaan waxay noo hayaan ma jirto 20 sano iska joogan dadkay laayaan dadkay booban gabdhay ku fsadaan qofkay dilaan laysma weydiyo shacabka Soomaaliyeed dhigis wuxuu noqday raqiis wuxuu noqday waxa macna lahayn xoolaha kaliito mana yeelayna mana aqbalayno waxaan ugu sheegayna cod dheer iyo cod gaaban ninkale Museveni iyo ciidamadiisa inay dalka nooga baxaan kuwii naga dileenna magdhowgoodana ka helno kuwii noo maxkamadeeyeen ee dalka la aadeen ay sii deynayaan waxaan baahanahay in dalka lagu soo celiyo xamurgudiisa lagu xiro ciqaabtii mudihiina lagu marsiyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin bismillaahi wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah ama bacda maanta waxaan isugu soo baxnay inaan muujino dhibaatada ay geysteen ciidamada ugandeeska ah maatada ay ku dhameeyeen waxaan ka rabaa oo kaliya inaan dhaho aan u gaarsiiyo mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan erayadan ay tahay ugu talagalay maatada miijiyo miinay maatada miijiyo miinay masruuf ku qaada may mare maatada miijiyo miinay masruuf ku qaada may mare waxaan ka wadaa maatada inta la dilo oo miinay lagu daro haddana in ma taqaana maanta mishaar lagu siiyay maraysa marka dadkeenu waxay isku sameeyeen la way marka waxaan leenahay warka kaca maalin kastana saasaa noola dila haddaanan ka dhidhinin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh barakaatuh dhammaan waa salaamantiin ummadda soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb gashay mudaharaadkan loogu mudaharaadahayo walaalaheennii lagu diray galweyn ee gardarada ah ee aan xaq cadaalada helin si noo qancisan aan loo cadaalad loo saarin dowladda soomaaliyeedna kuma qanacsanin waxa ay noo qabatay maba ku qanacsanin annaga sida hadda soomaalinahay dhibka meeshaas ka dhacay maayaan u nimid maanta aan una madaharaadaynaa dadkii naga dhintay allah u naxariisto si ay cadaalad u helaan maanta meeshaan u taaganahay walaalaheen dhammaanteen marka waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay saa u dhantihiin